صدن صدن يا خو صدن يا سدح صدن يا افر صدن يا شان صدن يا لح صدن يا تضبو صدن يا سديد صدن يا سغال افرتان ستي ودو دهي ستي وقولي سنيسا ستي سند كي لباد حربي هريالكو غاضيان حامل اللقب بين غريان سوري ليفر بولي كارتين وصدو سنجر سنيسا كنتون يا خو كنتون يا لابو كنتون يا سدح كنتون يا افر شان يا كنتون حال انفل ويدماتي لبقو ليفر بيكو غبضيان كوحدي والفيس ليف بولوات كاتي او ستي والو dhawaaqay halkan Manchester City waa guuleysatay caawo ku guuleystay ciyaaraha Premier League sanadkii labaad oo xiriira Anfield waa kayo wiilashii waa ooyana ooyin baa ka soconaysa halkan Kevin Riyad Kun Company habale Wallace wada habsiinaya waa ka Ederson Moriosna halkaabu ku dabaaldegaya City markale bay ka ooyinaysa Liverpool City waxay noqotay kooxda sanadkii ugu horeeyay ama 10 sano kadib awood u yelatay in horyaalkan Premier League u difaacato caawo 4 gol iyo gol bay ku badiyeen halkan Anfield waan iyo jabsan yahay club iyo kuwa Liverpool way iska baxayaan iyagoo murugaysan halkan waa kan oh championi championi oh way oh way oh way waka dabaldeg weyn baa soconaya Arshiq Mansoura City 4 gol iyo gol bay ku garaaceen Brighton si weyn baa looga dabaldegayaa gegada Brighton oo ay Manchester City ku noqotay champion in horyaalkan aad difaacato wallahi aan waxba laga qaban karin in Premier League balaayada ay ka buuxdo ee yar yar aan jirin ee yarkii weenka isku mid yahay inaad Premier League aanu difaacato waa wax awood weyn ah City waa awoodda Premier League City waa quwadda England City waa awood aanu cidna hor istaagi karin Manchester City 10 sano kadib waxay noqdeen caawa kuwii ugu horeeyay horyaalkan difaacday Allah maxay koox yihiin Allah maxay wax ka badan koox Allah maxaanu kuwan wax laga qaban karin ku tur imaamada Sheikh Mansour ku tur imaamada Sheikh Mansour xirta ku tur imaamada caawa Pep Guardiola والله والله نم بدار له بلاهد وعته مركز ديسان باب جوارديلا وحمد تري هدو وحمد تري برمنيجو هاي ماذا بلقاها حاوية واكره إذا كان نم بدار له سكو وعتين ما جوارديلا لو على واك هاي هوريال كيبا لبس أنا قاضي يا كوان إيش يوم كأركوينا سنة زد حنا وصل صعدان كوان كوان وكيت كودا إيو كوا عيار يسكو متكيهين الله واد بلد جيان عاوة مانشستر سيتي وحي كوات كاتي أفر جول يا جول لكن نحن بعد عضي مركي عيار تخيب سهرة بأي جول بالله بيني من كلي رهضو ليفا بولو وحنا جول كهذا ليا عيار توجا ماني هل مر بي فرعين ريديسيس كو أو أي كعين أنفي لجوا ذا كعيو ود بلد جوا كديبرون إيو كامبوني إيو أغويرو إيو kay la wada dabaldegaya lugaha manka gooyinina ay ku waan he maxaan ku sameeyna ma inkaareyna ay ku waan inkaar ma qabtay Allah Liverpool Allah Liverpool imaamad maleedii waa kaay inkaartina 30 bay garsay 29 bay hadda koor ahayd hadda wixii ka dambay inkaartina 30 bay kor u dhaafaysa inkaartina caawa 30 sano jirsatay niman habaaran baatiin iska habaarnaada shaqo marabtiine maxil ciyaaradkin ugu fiicnaa Premier League masaanu ku dhamaaday Allah maxay City kuwa kanun iyo jibiyeen markale waana markii saddexaad City maalinta ugu dambeysa Premier League ay qaadayso xusuuso kun Aguero iyo maalinkii 2012kii xusuuso maalinkii Man City Liverpool isla gaaray maalinta ugu dambeysa oo sidaan oo kale City ayaa adkaatay qaadanay koobku iyo maanta oo ahayd maalintii ugu adkayd Premier League taariikhda waa kaayo Wallace Wallace marxabaynayaayo Pep Guardiola waa kan reer City waa dabaaldegayaan hal mar bay City isku dhaxeen markii maana uu gool ku bilaabay Wolves ma Wolves wax ka qaban karta arwaad sirmi rabteen iska jira warbigaas balaay helayaasha ma wax ka qaban karaan Wolves Wolves taas sheegaysa laba lagu dhuftay galabta maana intu gool ku bilaabay Man City lagu wadan xaqoodu markii Wolves ay goolka laga dhaliyay isla markiina Murray ba Man City ugu shubay corner gees ka yimaaday Anfield waa laga wada kacay waxay maqleen nimanka City gool laga dhaliyay iyana ay gool leeyeen laakiin Man City waxay nasiib ku lahayd Aguero waa ayaa durba goolka bareejiyo hal hal ciyaartu ka dhigay wax kadibna laad ka yimaaday geesku Mahrez uu soo laadiba waxa dhaliyay ciyaartoga lagu magacaabo Emerick Laporte maanta imara Mahrez waa loo imaamaday uuna muujin uu qalmo lacagaha 60 kan laga bixiyay ninka ugu qaalisan City ah maxay ila markuu Laporte goolka dhali isagaba ka saddexad ciyaarta dhaliyo si qurxoon buu difaac u wareystay oo irwaariyahe hee oo irki Brighton ciyaaray wariya lambarka ay tusi markaas wuxuu yiri lambar 5 aan ahay oo kayba liri iska fariisay dhulka web lagu siiyo markaas uu gool qurux badan dhaliyo Mahrez oo dabaaldeg baa ka soconaya gagada kooxda kubada cagta ee Brighton markuu Mahrez goolka dhaliyayna waxa ka saddexaad afraad ku daray ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan oo toori xataa waa la keenay waa macsalaamadiisa waa isagoo waa falanqeynaya ciyaarta waa karo Mahrez ninka liraado kiyo yaa toore macsalaamadiisi uu qaadanaya ciyaaru waa ka fariistay wuxuuna arkayaa kooxdi City oo markale xukumeysa horyaalkan waa markii afraad ee taariikhda Man City ku guuleysanayso ciyaaraha Premier League wana markii lixaad
oo ay kooxdanu taariikh ku guuleysanayso horyaalka Ingiriiska kooxdanu bariyahan iyaga horyaalka dadasha waxaan la yaabi doonaa sanad dambe hadana way iman doonaan kuwa kan iyagoo doonaya markii saddexaad xirri in horyaalkan u qaadaan City waa quwad City waa wax kale City waa waxan la joojin karin waa waxan wax laga qaban karin Arshiikh Mansuura waxan wax kale ka dhigayo ciyaari kale ee galabtu dhacay Arsenal saddexdo gool bay ku adkaatay iyo gool bay ku adkaatay oo Perik Abamyon laba gool ayuu galabtu dhaliyay Abamyon laba gool buu sida ku gaaray isaguna uu galabtu ku keenayo waa kaaye gaana saddexda gool iyo gool ka bay ku badiyeen oo waliba waxa jiray in ciyaaro kale ayuu Manchester United ebelba waxay ahaayeen kuwan waxa tarayne galabta waa la garaacay Manchester oo Cardiff ba laba yar ku garaacday Tottenham iyo 2-2 bay la galeen kooxda kubadda cagta ee Everton marka ciyaarihii waka marka Arsenal waa imaamadatayo Perik Aubameyang galabtu waa isaguna waa shaqeeyo goolashi hadda waa ka lisdaba joogo oo Pep Guardiola waa dabal dagaya Manchester City waa guuleystay caawa waaw xilta xitaa heer saani uu yaani hatta dabaldega wax yar iyo ku dhaawacmay maraysa City waa kayay waxa soo diyaarin doonan FA Cup ka soo diyaarin doonan sabtida soo aadan waxaan rabaa inay sameeyaan taariikh aan igalan waligeed laga sameyn oo ah in la isku qaado horyaalka Premier League Liga Cup ka iyo FA Cup ka madcin waligeed waxa wax sameeya kooxdanu City England gacantay ku haysa Liverpool sanadkeeda ugu fiicna horyaalka ma laga qaatay aran uu albaabkay xor adoo albaabka ay xiro soddon bay caway kaartu gaartay waa in kaartoodii waa soddon sano jirtay oo niman in kaara waa habar xaliin waxay dhigi jirtay nin habaaran meher galo nimankaan buu waa habaaran yihiin ma sanadkiin ugu fiicnaa idinkoo gaaray dhibco aad u badan oo 97 dhibcood idinkoo gaaray horyaal lama aadan qaadin City aad dibleeyo 98 dhibcood kaysatay sanadkii horna 100 bay ku qaadeen sanadkan 98 dhibcood bay ku qaadeen Man City waa dhibtay Liverpool waana sanad kale oo Man City inay jibinayso kooxdatan Man City iyaga ayaa lugtooda sagareeb Liverpool waana maalinkii ay Premier League ciyaareen City oo laga sareeyo 7 dhibcood hadii maalinka ay Liverpool adkaato 10 dhibcood bay gaari lahayd horyaalkan waa dafi lahayd maalinka City waa diiday intaayo waxay garaaceen kuwa kan oo ay ku garaaceen Itixaad sanibaana goolka labaad ciyaartu dhaliyo dhibcihii 7 ahaana City waxay ka soo rigtay 4 City iyaga iska celiyay kuwa kan markoo iska garaacay Liverpool waxay ku haysay malaa caawa idinka nimankan iska celi kar way u dulqaata waliba Liverpool wax in kaarinayta waxaad ku dareemaysaa waa markii saddexaad iyagu ku dhacaysa taariikhda ma jirto koox taariikhda bisha December aan Bogson dhiga hoggaan qabatay oo aan qaadin horyaalkan iyaga lay ku dhici jirtay waligoodba dhowr Bogson dhiga bay ciyaaruhu hoggaan ku qabteen waana laga qaadi jiray oo Mahrez iyo Pep Guardiola wiilkaygii aan aaminay buu leeyahay waan ku aaminay galabta waadna ishaafisay waad ii imaamaday Mahrez galabta waa la qanciyay waxa la islaa ninkan waa bacariisan yahay bal galabta loo imaamada la siriyo yacni si uunan u caroonu u bixin wallahi imaamaday galabta asagana waa imaamaday wuxuu waa la isla wada imaamadayo wuxuu waa wada imaamad ka tur Sheikh Mansuur waa ka yaacay kooxdiisa imaamada lagu wada tuurayo Manchester City ayaa ku dhameysatay booska koowaad ee Premier League Liverpool labaad bay ku dhameysatay Chelsea saddexaad bay ku dhameysatay Tottenham waxay ku dhameysatay booska afaraad bay ku dhameysatay oo Arsenal waxay sugi doontaa inay ku guuleystaan Europa League si ay u soo yimaadaan booska Champions League marka halkaana waa taa waxaan u hambalyeynayaa nimanka reer Manchester City ah waa idin reer Manchester City waad murugooteen sanadkan waad wareerteen waad ooyseen mar madaxa idin xanuunay mar waad murugteen mar waad fikirteen waliba maalmihii ugu dambeeyay kulankii Leicester kii Tottenham kii Crystal Palace kii United ka Burnley iyo kan maanta waad murugooteen waliba galabta mar goolka laga dhaliyay Man City oo Liverpool ay gool lahayd taageerayaasha Man City kaadiyo ku dhacay xaaro iska dhaafay banoobayba geed aad rabtay waa wax laga qaban karbay gool noqon kartay waan u hambalyeynayaa City isku meel kasta adduunka jooga waxaatiin awood waxaatiin quwad waxaa laydin ka haysa kale ciyaamadiina anigu wallahi aan caawa ciyaamadiina garabka ku haysan maba haystaba ciyaamadiina caawa arwaakay dabaldeg ba ka dhexbilowdo qolka labiska arku waana ma Premier League la difaacanaya halkan waa Premier League ma jirto koox horyaalkan difaacan karta ma aysan ka dhicin muddo 10 sano ah waxa ugu dambeeyay horyaalkan la difaacdo 2009kii baa ugu dambeeyay Allah City ah intee lagaynaya kuwa karu wariyay kuwan si la yeelama laha Sheikh Mansuur kooxdan waa ku soo tacabiyay tirbeelayo aad buuna u dhisayo waa kaaye Liverpool 97 dhibcood ay leeyihiin kuma aynan filnaanin inay ku guuleystaan horyaalka kan ee Premier League waxaana hadda wali raadi doonaan horyaalkooda ugu horeeyo in kaartooda la 9 ay ahayd sodon jiray noqonaysa ilmihii la dhalay ilmahay si dhalay kuway dhaleen baan wali ayan arkayn in horyaal qaadaan wariya meeshaan ku waalan kuwa karo City waa hadda ay noqdeen horyaalka England waana had ogaataa in markii sidaa taariikhda Premier League ay tahay in horyaalka Premier League lagu kala baxo maalinta ugu dambeysa horyaalka Man City kaliged ayaa waxay sameeyeen 3 jeer 2011 2013 iyo 2018 marka maalin kale way City go'aamiyeen horyaalka maalinta ugu dambeysa horyaalka gacanta ku dhigeen
dhanka waxa lagu leeyahay labada koox dhibcaha ay keensteen marka la isku daro Man City Liverpool waxay keensteen 195 dhibcood waligeed kama dhicin labada koox isku soo xiga Premier League dhibca ee ka ayeeshaan war waa horyaalkii ugu darnaa abid Premier League waliba anigu waligeey waa horyaalkii ugu adka ee nolosheedu arkayo ma aan arkin waligeey horyaalka mid ka daran kii laba kutub kogi kaasu farqi goolay waxba waa laakiin labadan kooxood kalma aynu harin war kuwan wuxuu waa kan wuxuu waa horyaalkii ugu darnaa abid oo Liverpool maxay inkaarayeen ma duceysnidin walaal ma sanadkan horyaalka ma leedahay ka qaaday Ar City maxay dhib badan tahay Arnold baa laga yaabayayo isagu 12 caawin gaarayo wuxuu noqday difaaca ugu horeeyay ee taariikhda 12 gool caawiya xilli ciyaareed gudaha Premier League dhan kalena kabtanada Premier League uu haysta John Terry wuxuu haystaa 5 horyaal Fison Company wuxuu haystaa 4 horyaal Roy Keane wuxuu haystaa 4 horyaal waa kabtanada ugu qaadista badan Premier League weeyaan John Terry baa 5 haystaa Company 4 horyaal buu maraya Roy Keane isaguna 4 horyaal buu maraya Liverpool ayaa yaro maalintii kama dambaysta noqotay inaan gurigooda lagu garaacin Liverpool waxay noqotay marka kooxdii ugu horeysay xilli ciyaareedkan Premier League ee ku dhameystay garoonkeeda iyadoo aan marnaba la garaacin laakiin uma noqon karto koobida taa Liverpool xilli ciyaareedkeeda Premier League waxa uu soo haray kaliya you will never walk alone oo ah war kaliya ha socon hadaad rataan iska daba ordo iska daba duda waa waxaan ku tagayna caawida ma caawinaysan inaad heeska qaadaan Liverpool waxa uu soo haray marka Premier League ba heeska uun ba u soo harayo kolba heeska bay haystaan Pep Guardiola waqtigiisa waa kale koob daldalanayo hadda waa horyaal kale ee Pep Guardiola uu gacanta ku dhigayo waqtigiisi Barcelona waxa uu gacanta ku soo dhigay dhowr horyaal buu gacanta ku soo dhigayo wuxuu 3 jeer buu Barca ka soo dhigay Champions halka Bayern Munich uu ka soo dhigay 3 jeer Man City-na wuxuu ka dhigay 2 jeer waa kaaye Pep Guardiola du gurubsanaya horyaaladii oo dhamaan waa aad u gurubsanaya 2008 wuxuu qaaday la liiga 2009 wuxuu qaaday la liiga 2010 wuxuu qaaday la liiga Wow, kolob waa kaayi oo kiyaalihiisa bay intu caawo ka soo dhaxbaxaysaayo aad ba uniyey jabsan yahay. Dhan kalena Guardiola caawo taariikh kale ayuu sameeyay. 3 tababare ayaa taariikhda Premier League ya horyaalkan u difaacday waa Alex Ferguson, Jose Mourinho, iyo Pep Guardiola. Waa 3 tababare ee taariikhda Premier League ee horyaalkan difaacday ee yacni laba sano isku xigta horyaalka ku guuleysanaya wayaan. Waa difaacii ugu horeeyay Arnold ee Premier League uu caawiyay taariikhda 12 gool. Alla wiilkan waa wax kale. ee Kai Gundogan 6 gool ayuu Premier League xilli ciyaareedkan ka dhaliyay waa xilli ciyaareedkiisa ugu badnaa ee horyaal uu ka dhaliyo 6 gool Riyad Mahrez isaguna waa markii ugu horeysay 2009 inuu ciyaar gudaha Premier League gool caawiyo gool la dhaliyo wariyay galabta waa lagu faa'iiday ninkan walow resiti markay arkeen ariga qayb maxaa kan galabta la soo safiyay diiradeen warniga isaga goolasha laga fadhiyay bal ha lagu tuuro cimaamada dan kalena Man City gool dhaliyay gool hayeedu waa laga qaaday galabta maadaama gool laga dhaliyay horyaalkiisu ku ciyaabada doona maanta goolayaha gool hayeedu Man City waa laga qaaday abaalmarinta golden goal of ka gacanta Alisson Barker baa ku guuleystay Alisson goolka galabta waa difaacday oo markii 22aad uu ilaashanayo shabaqiisa laakiin Alisson galabta Ederson gool baa laga dhaliyay marka gool hayaa ugu fiican ee shabaqiisa ilaashay tirada ugu badan galabta waxa uu guuleystay ninka leeyahay Alisson Barker oo waa laga qaaday Ederson oo Man City maadaama galabta laga dhaliyay waxa yaab la yana dhaga goolasha Premier League waxa min 22 gool wada istaagay maalinta ugu dambeysa Premier League Mohamed Salah Perik Abamyon iyo Sadio Mane halka Aguero uu hal gool wali u baahnaayo u gaaray goolkiisii 22aad ee Premier League uu gaaray marka goolintu Premier League waa kay 3 nin ayaa isku hayo waana taariikh 3 nin oo wada Afrika waa markii ugu horeysay taariikhda Premier League ciyaariyahan ka socda hal qaarad ay ka dhaliyaan Premier League wax ka badan 20 gool iyo ma isku haysta goolintii Premier League dhanka kale waa kale nimankii kaarna Liverpool ee fiiri caawa waxa lagu leeyahay Liverpool waxay noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda horyaalkan Ingiriiska ah ee badisa 30 ciyaarood guuleysata walina heesha 97 dhibcood haddana aan ku guuleysan horyaalka Ingiriiska weligeed ma dhicin koox 97 dhibcood yeelatay 30 ciyaaroodna guuleystay ee aan horyaalku qaadan marka idin leeyahay waa inkaarintii been aad u maleysiin war inkaar aad ku baqbaqday xoolo qashta nimayow xoolo qashtani xoolayaal aad u baahantiin barkad biyaha ladin geliyo hal idin ku qubaayo wararka idin saaran waxa ay caawa laga qaado horyaalka war waxay idin ku dhacaya koox kuma ayuun dhicin inkaartii 30 bay maraysaa hadda sitina intee meesh joogtan inkaartiina 30 iyo walaxyaal inay gaartaan loo maleynaya hadda inkaartiina 30 ay caawa u gudubtay don sanad horyaal si sugeysan waa kaaye ma dhicin ba taariikhda koox horyaalka Ingiriiska ah 97 yeelata 30 nabadiisa ayaan horyaalku qaadan war ku tuura caawi ciyaamada Manchester City war waa yahay reer Manchester caawi faraxsan yihiin waa dabaaldega United maxay Liverpool in laga qaado koobkan aad bay u rabeen reer Man United aad bay u faraxsan yihiin reer City aad bay u faraxsan yihiin reeraha qala qaar kood xataa waa iska yar rooyihiin waa faraxsan yihiin waxa oo yaa caawi in oo yaal baabki xira u taalo waa Liverpool
ليفل لكن يجو هل حوجاي بكل ما مدن يروح سليهن جمليق ما نغادي دونا لكن هذا جمليق وغادن ور جمليق واد غادن لبدي كشان تيبا واحد يدكو يستوى واحد هوريال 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 واحد يدكو أركين وهوريال لما كشان تيبا جمليق واد غادن هوريال كأيا أهو وقصي مهم سن أدو بهندين إن كارتينو وصلن سنة كرستين من يهو حتى مجرته كح العيارات كنا بهل عيار ولا قبضي إيه أنا هدنا هوريال كغادن يعني ليف بول حل عيارات كان هل عيارات بقى لقب ذي هادنا يجو تاريخه وحليه جري كحدي وغيرنا حتى حل عيارات كهل لا لقب ذي يا هريلك حتى هو جوري سجنا يجو وكو كل تاريخ يجو هادنا هل عيارات لقب ذي يا أون هادنا أنا ويل هريلك جوري سن وأنا مركي جوري سيتن يلا بكون زديدي لا بقول هاي أي حل عيارات كجاران من نور يلا باتن شبك إلى سشوي جاران لا بدن إبراسيل أليسون إيو إدرسون بانو وح كاسمي ليفربول عيارتو جودو قال كان رب دلشة ذي آد وقوم روسيه هنا وحي لين ما حسب إني نهيا أنا هو ده اللي هو حكم برا ورير دو التاجي يا قاي مس وخلم حتى اللي هيو يعني آد عيش يسيه عاوة ما هي اللي يجو هدا واحد بدن قبص ذي ما نقول قولي سن عيارتو ريال كمان نقول سن حتى ليفربول ما أنت وحي كون قرعين تاريخ ذا ريال مدريد بي قرعينه هو ترتمد يهور ريال ذي يروح مركز فيريسو مجرتو كوح كان أنت لو تكون ميزتي سجاشن يتطبعني بعض ريال تمجرتو ريال مدريد بمر وجوسه دوات لو جوسه قال كريال مدريد سجاشن يلحق بعض بكان لو تكسر قشي ليفربول وحي نقضي مركز تاريخ ذا شن توريال وين يوروب أوردن كوح كده ميزت كالنت لواط يدو كتشرتا سجاش تضاري بعض وروح يعني كالنت لواط يكتشو توريال بالجو غادي جري هوريال بالجو غادي جري وبرمليجو كوح سجاش نبعض كاستان غادي جري متشرتو هدا وحي حتى ميلسي صارن عاوليفول ريكور ككوح ذا كالنت لواط كوه شيء تاريخ ذا بيعو بدنا ريال مدريد بهدا كور سجاش يلحد بعض كوه شيء بوس كلواط يجو هوريال كده وان كري سجاش يلحد بعض كالنت لواط كوكلان يعني واحد دري مسدد ذل بنا كوح صوص ميسي سجاش يلحد بعض كوه إني كاست الله بهذا وحي عو بدنا بيجي لو سجالكي لكن نمان وحاي مادي سجاش يتطبق بعض وتها ريكورد كي مدريد حتى هو لا قراعي او ليفل با قراعي ولن هوريال لما قادين بوس لباد لي لغا هلايو دحي اوغو بدنا ان لغو هلو دخل وا كراي سيتي 14 عيارود خرير بي هدا بدنيه كوور 14 كي كل ودن بي واود بدنيه سدا بينو كن قادين تشامبيون كيكلان يعني 14 كي كل ودن بي دبو ولا غوليسني نيمان ميلو عداي بي اهي كو كانو هوريال هوريال او باهي اوغونا ما دحين هوريال كان الا دفاعدو tan iyo 2019 sano maanu dhicin horyaalka la difaacdo city waa habeen ay u qaas u tahay oo liverpool galabta iyagoo hata horyaalku laga qaaday xoolahaaga xogga xaaladoodu way iska yaroon tahay kolba jamliga isku halaynayaan ar liverpool heesto iska si qaadanayaan ka warar kuwan iyo maxay wariyay kuwan sabar badnaa ilaahay amarkii sabar badnaa taageerayaasha sabar ka badan haddii maqasho kuwa kanba waa kan gool iska si heesayaaba ka war heestoodii wan liverpool alone ba u daaran ana waxaan dareemayaa in isku halaynayaan wali jamliga isku halaynayaan kuwa kan ee liverpool waa kaye maanta horyaalkii soo gabo goobay arsenal abamion oo 22 gaaray maani 22 gaaray salax 22 gaaray waa kaye manchester la garaacay maanta ugu dambeysay Chelsea ma iyaga Chelsea weerar iyo maanta gashay waa kaaye Liverpool laba iyo barku adkaatay Man City 4 iyo halku adkaatay Humble City Humble iyo Manchester City waxaad gaarteen waxaan wax laga qaba karin wallahi aan ciimadina caawa garabka lagu haysa karin ma saarnaan karta garabku caawa ciimadina garabka lagu ma haysa karayo waan arki doonaa xagaaga dambe hadana waxaad sameeyaan idinka walid ka yaabay baryahan Premier League dabad orod ku orod ka dhigteen ba ku orod iska daldalasho ka dhigteen ba